madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiskiisa ku qaabilay taliyaha hay'adda sirdoonka ee dalka Turkiga Ibrahim Kalin. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu mahadceliyay agaasimaha hay'adda nabadgelyada ee Turkiga booqashada uu ku yimid Soomaaliya. waxayna ka wada hadleen xiriirka labada dal, dagaalka lagula jira Al-Shabaab, sidoo kale waxaa la isku soo hadal qaaday dhaqan gelinta heshiiska difaaca badda ee wada saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ugu warbixiyay agaasimaha hay'adda nabadgelyada ee dowladda Turkiga guulaha ballaaran ee laga gaaray dagaalka lagula jira Al-Shabaab iyo deegaanada laga saaray. waxa uu tilmaamay in shaqo wanaagsan ee hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ibrahim Kalin, agaasimaha nabadgelyada ee Turkiga, ayaa ku amaanay dowladda Soomaaliya shaqada wanaagsan ee hayso iyo sida ay ula socoto dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab. waxa uu tilmaamay in dowladdiisa mar walba ay garab taagan tahay, isla markaana ay ka caawinayso sidii guud ahaanba dalka looga saari lahaa kooxda Al-Shabaab. si kastaba ahaatee, Ibrahim Kalin ayaa maanta soo gaaray Muqdisho, waxa uuna kulan markii hore uu la qaatay taliyaha hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka Soomaaliya. dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxaa ka dhexeeyo xiriir soo jireen ah, waxaana dowladda Turkiga Soomaaliya ay ka taageertaa dhinacyo badan oo ay qayb ka yihiin dagaalka lagula jira Al-Shabaab. dhanka tababarada ciidamada, waxaana ah maalmo ka hor ee ahayd markii markab dowladda Turkiga ay leedahay uu soo gaaray dekedda Muqdisho si loo dhaqan geliyo heshiiska difaaca badda ee labada dowladood wada saxiixdeen. wiilkaygiiyow hee ii soo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese. kow bes Allahu Akbar, war meeqa tabeelan laamiyada ku arkaay? aba matayaad rabtaa mise tabeelle? tayo allay leh haba u labayn Somali Sudanese. Somali Sudanese Hospital SSH. Premier Wallet baa itaraha bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.